بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلبون أكسن أن مركله وحان هلك إذا سكون يرني إن عن إنسان حكتي ودم بس هي حاجة عارمة أمنية هي هالقلة كذا كواريش تيجود هم با عارمة أمنية دلك أن وحان بلا بينا حكتي أو كسب حي أن هاي دنا بسويدا qaran ka ee nisa oo ku saabsan in in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ah qawaarishta ay gacanta ku dhigtay hay'adda nisa kuwaas oo beegsanay basaasiinta ku dhaxabooran hay'adaha kala duwan ee dawladda in dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan hay'adda nisa oo arintaasii muddo dheer baaritaano iyo dabagal ku haysay ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqeynaya hay'adaha amniga ama ba xogta dawladda gudbinaya qawaarishta taas darteedna ay soo gelisay nisa in ayaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta ku soo dhigaan 10 kaas xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada amniga oo basaasiin u ah qawaarishta kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga waxaana kamid ah Cabdi Sattar Abdul Qadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsan hay'adaha amniga. Waxaa hadaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaan hay'adaha dawladda inaysan la macaamili karin xubnahan basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog hela ama ay la soo xiriiraan in ay ku soo wargeliyaan hay'adaha amniga. Dawladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso gaar ahaanna marka ay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay'adaha dawladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira. Dhanka kale waxaa si habsami leh u socda ololaha gabagabeynta wejiga koowaad ee dagaalka looga xoreynayo qawaarishta. Shalay waxaa qalin jabiyey dufcaddii 9aad ee guutada 16aad ee komandoska danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo diyaarintiisa tababarkiisa iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda aanu saaxiibkana Mareykanka iyo saaxiibada kale caalamka ayaa hormuud u ah howlgallada dalka looga ciribtirayo qawaarishta Al-Shabaab si shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo ceshtaan xorriyad buuxda, nabad iyo xasilooni iyo horumar uu dalku gaaro ay ku noolaadaan. Diyaarinta dufcaddani waxay caddeyn u tahay in sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay kamira dhalinta in qawaarishta gaar ahaan wejiga 2aad ee haatan la filayo uu noqdo weji lagu soo afjaro oo halkaasi lagu soo gabagabeeyo dhibaatada ee waddanka ku hayaan haddii la yiraahdo. Sidaad la socotaan waxaa weli socda dhammaystirka wejigii 1aad ee dagaalka oo heer gabagaba maraya. Sidaa darteedna marka la soo gabagabeeyo qaybaha yar ee harsan ee howlgallada wejiga 1aad waxaa inoo ballan ah in degdeg aanu guda galno wejiga 2aad ee howlgalladaasi militari ahaanna doona kuwii ugu dambeeyey ee dalka loogu suulanayo amaba looga ciribtirayo qawaarishta arxanka daran. Dhammaystirka wejiga 1aad waxaa laga fulin doonaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna waxaa looga sii gudbi doonaa deegaanada kale ee ku sugan yihiin qawaarishta naflacaariga. Waxaa xusid mudan in guulaha laga soo hooyay dagaalka qawaarishta maanta laga dareemi karo qaybo badan oo dalka ka mid ah oo shacabkeenu ay dareemayaan qiimaha iyo naycawda nabad lagu noolaado ayna fursad u helayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa maanta shacabkeena markii ugu horreysay muddo dhowr sano kadib ay u suuragashay inay isaga gooshaan dhinaca dhulka goobo badan oo dalka ah oo hore aanay suuragal u ahayn inay soo safraan. Goobaha naycawda amniga sida weyn ugu diirsada waxaa ka mid ah magaalada caasimada ee Muqdisho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ay shacabka iska kaashadeen inay si buuxda u hantaan amniga iyo xasiloonida dalka iyadoo si weyn loo wiiqay awooddii qawaarishta ee qalqalka uga abuurayeen caasimada. Waxaa taasi caddeyn u ah in 7 bilood la soo dhaafay cadowga si weyn loo xakameeyey lagana burburiyey goobihii ay kasoo duuli jireen sida gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho waxa ay dowladda federaalka u sameysay qorshe iyo ciidan xasilinta caasimada oo mar walba heegan ah lagana dareemi karo dhaqdhaqaaqyada magaalada oo haatan noqday kuwo caadi ah shacabkuna ay si caadi ah noloshooda u wataan. Taasna Ilaahay ka sokow mahadeeda waxaa iska leh ciidamada iyo shacabka oo mar walba iskaashanaya ama isgarabsanaya. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaan gaara ayay mudan yihiin sida geesinimada leh ay goobaha dagaalka ugu wiiqeen cadowga nolosha u diidan dadka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallada ay haatan hormuudka ka yihiin u sii dheer iyagoo isu diyaarinaya inay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidanka midowga Afrika ADMIS oo muddo dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraya dhanka sugidda amniga dalkeena.
وحتان يمركي لبلابي هولغالادا كدنكا قواريشتا دولادا فدرالكا سوماليا اي قورتا ايدان عصوب او تيرادا دا كورو رافي سو طبانكون كواسو اسبدل وين سميي نعاودا امني اي داليان اي مانتا دوكسان ايان شعب بدن سوماليا dowladda federaalka Soomaaliya waxay kala mahad ballaarin u jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo tan iyo markii howlgaladani ay bilaawdeen sanadkii hore kaalin hormuud leh ka qaatay dagaalkan welina taageero heli hoob la garab taageen geesiyaasha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed